garoonka diyaaradaha ee Sheikh Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo talenta sare ee dawladda Soomaaliya Abdirahmaan Abdulla Jaabiri oo boogasho ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka kumirgaarka Koonfur Galbeed wasiir dawladda iyo xubnaha la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyadoo soo dhaweyn kadib labada wasiir dhagax dhig ku sameeyeen xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku shaqeyn doonto halkaasi ay ahayd agis kaniisad hore ee Baydhabo waqtiyadii dambe ahayd xarun wax lagu baro aqoonta gudoomiyaha maamulka gobolka Bay mudane Ali Wardheere Abdirahmaan Dooyow iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Yuusuf ayaa ka hadlay dhagax dhiga maanta loo sameeyay xarunta wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada federaalka ama hadnagaan saas oo kale wasaaradda waxbarashada state-kana saas oo kale ee iyo wasiirshe dadaalkii muujinayaan maadaama waxbarashada ee asaaskii umud horumar tobol fado way waxbarashada ayaa lagu hormariyay basic may waa nolol waxbarashadu markaas dhalintun badan oo ay tahay roogta dalka guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan state-kan iyo gobolka Baybe wala baradan may ku geysidaas hadii wasaaradda fadhiyay hal iyo meeli walka maamulo fadhi marka iskoolada iyo ay tahay walwalba dawladda lahayd in galantiga kanagada aan runtii mashruucaan waxa way waxa fan gareenaysa EU-da waxana implement gareenayso hay'adda safe jidareen mashruucaan run ahaantii waxa way wuxuu ka mid yahay mashruucyada wasaaradaha kabaas waxa wasaaradaha lagu balaarinayo mashruucaan markii ugu horeeyay waxa laga furay wasaaradda waxbarashada Galmudug oo la dhagax dhigay waxa kale oo wasiir go'ad sameeyay wasaaradda waxbarashada oo federaalka ayaa la dhagax dhigay waa markii saddexaad oo tan hadda la dhagax dhigay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya run ahaantii waxaanu jecel nahay arrimaha waxbarashada inaanu dardar gelino oo aanu sameeyno target dheer aanu ka yeerno arrimaha waxbarashada wasiir dawladda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo talenta sare ee dawladda Soomaaliya Abdirahmaan Abdulla Jaabiri ayaa isna ka hadlay muhiimadda mashruuca iyo dadaalladii loo soo maray waxaan aad ugu farxsanahay markii afaraad intaan xilka joogno inaan Baydhabo nimid annagoo u nimid dhagax dhig iskuulo iyo ka qayb qaadashada horumarinta waxbarashada runtii xaruntaan arkaysaan waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaah subxaanahu wa ta'aala marka labaad waxaan uga mahadcelinaynaa mashruuca Global Partnership for Education EU-da iyo Save the Children runtii ayagana ah qaybta ay ka qayb qaadanayaan baahida keenta waa hal arrin kaliya in waxbarashada ay hesho goob muhiim ah oo lagu shaqeeyo in la arko inay ka dubanta goobaha kale taasaa noogu muhiimsaneyd inaan aragno wasiirka iyo shaqaalaha ka shaqeeya waxbarashada inay helaan goob ay ku shaqeyn karaan ay waajibaadkooda ku gudan karaan waxaan rabaa inaan u mahadcelino gudoomiyaha gobolka oo runtii meeshan sida loo ilaaliyo arkaysaan ee quruxdeeda annagana inaan sii casriyeyno oo yacni guryo casri ah laga dhiso si loogu shaqeeyo dadaalkaas waxaa iska leh gudoomiyaha gobolka iyo shaqaalaha gobolka iyagana qayb fiican ka qaata run ahaantii waxaan rajaynaynaa maanta oo dhaxdhigaan u joogno muddo kooban hadduu ilaahay yiraahdo hay-addu waa joogaan injineeradan waa nala socdaan haddii dhaqanka waagi hore ahaan jiray inta wax laga tago maca injineeradi waa wadnaa madaxdii hay-addu waa joogaan maanta marka la dhagax dhigo shaqadii horey ka bilaabanaysaa hadduu Qasim Maxamed telefishinka Saxan TV magaalada Baydhabo Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group wuxuu kaalay dhammaan ba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay wad ka helaysa dhammaan ba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada, wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh telefoonada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.